انت وعن او ناكسن دا وديال يني قستيال كسو رواد ابرامج كان قلب وناكسن طبعا قلب كستا مركا لغره بو قلب تاج معها واحد كدا وطان شاشة دا اسن تي في مركا قور شاكت دو ايسو قادو افر تا قلب ميمو وحال دين كاهرا لقلن انا قدر دا ابرامج كو وقت دي سي دب وغدا عاي سيدي هربا ان اسو ودا جيد انترني انيقا يسو عدال ايامان تا ابرامج كاسو جيدين دونا وحا كو عسوبان عبد الرحمن صبرية xubinta wax soo saarka dalka heesii ayad iyagana ku dhageysan doontaan ama aad ku daawan doontaan haysala sidoo kale daawadayaashu barnaamijka waxay kaga qayb qaadan karaan khadka taleefanka xubinta maanta iyo Cabdiraxmaan Sabriye oo martida inoogu yahay waxaan kaga hadlaynaa wax soo saarka dalka iyadoo Cabdiraxmaan oo marsi horeysay oo magaalada Muqdisho degmada Dayniile ka hirgeliyay beer uu isagu leeyahay wali Cabdiraxmaan waxa uu wadaa waxbarashadiisa jaamacadda Maali soo dhow sidoo kale Cabdiraxmaan adigana ku soo dhawow barnaamijka galab wanaagsan ee SNTV. Galab wanaagsan oo ku dhawaa TV-ga qaranka. Galab wanaagsan. Haa, diyaar u mahadsan tahay. Way hay daawadayaal ee barnaamijka galab wanaagsan ayaa si toos ah noogu furmay xubinta wax soo saarka dalka Maxamed Sacdaal iyo Cabdiraxmaan Sabriye ayaa idin kala baxay. Waa tahay Cabdiraxmaan ku soo dhawow telefishin qaranka bal warbixin waxa naga siisa marka hore ee beerta magaalada Muqdisho ka hirgelisay ee qaabkii aan ku bilowday markeedii hore. Waa mahadsantihiin galab wanaagsan. Waxaan u maleynayaa taqriiban sanad iyo bar ka hor waxaan ku dhiirinay in maxaan ku yiraahday qaab ka duwan qaabkii Soomaalida ay waxu beeri jirtay inaan isku dayno inaan waxu beerno. Sida caadiga ah dadka Soomaaliyeed wax beerashada dhaqan ay ka noqoto adduunyada markii aan ku qiimeyno qaabka wax loo beertana adduunyada yacni waxay wax beerashadii la sii cunmeynayaa waxaan qareebsaday waan arkay in dalagyada qaar sida maxaan ku yidhahdaa maalinlaha loo quuto ama loo cuno in waddanka dibaddiisa ay ka yimaadaan gaar ahaan Ethiopia iyo Kenya waddamadaas in waxyaabo badan oo khudaara waddankeena lagu beeri karo in halka ay ka yimaadaan baan arkay kadib anigoo maxaan ku yiraahday bees ka dhiganaya aqoontii iyo waxbarashadiidii kaashanayana maxaan ku yiraahday aqoonyahanada cilmigan ama fieldigan takhasuska leh waxaan ku dhiiraday in waxyaabihii waddankan lagu yacni loo soo dhoofin jiray waxyaabihii waddankan loo soo dhoofin jiray inaan halkan ku beerno anagu markaas waxaan ka bilownay sibirsanta ayada la yiraahdo oo markaa dibadda nooga imaaneysay waliba yacni intaasoo tan baa imaaneysay weegi ama isbuuc marka anigoo og in waddanka lagu beeri karo ayaan haddana waxaan ku dhiiraday qaab cilmiyaysan aan waxu beeri karno oo waxaan isticmaalnay waxa la yiraahdo greenhouse greenhouse-ku waa yacni technology ku fududeynaysa inaad seasonka soo abuuran karto marka iyadoo dhiirigelinayso baahiyaha guud ee waddanka ka jira una jeeda ama arki kara yacni dhibaatooyinka dalkeena haysta ama dadkeena haysta ayaan haddana waxaan ku dhiiraday inaan anigoo maxaa ku yiraahdaa cilmigii la isoo bar isticmaalay inaan halkan wax ku beeri karno waliba ma aanan aadin afgooyi iyo wada yacni gobolladii Cabdiraxmaan waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo waliba hadda waxbarashadiisa jaamacadda wada oo aanay weli u dhammaan qofku marka uu jaamacadda wado inuu shaqo raadiyo inuu wax fiiriyo moogiye inta badan kuma fikiro inuu hal abuur isaga uu leeyahay uu sameeyo ama aad ayuu yaryahay dhalinyaro saas u fikirto maxaa ka caawiyay inaa maaragtay hal abuur adiga aad leedahay aad sameyso weliba qaab dalka ku cusub aa u sameyso markaasna aa hirgeliso nio laba shayba iga caawisan sidaan aaminsanahay waa marka koowaad waxaan ahaa qof wax akhriskiisu badan yahay wax badan aan akhri jiray cilmiga aan barto iyo maxaan ku yiraahday wax ka baxsanba oo qof thaqaafi aanan noqday ku dadaali jiray waa marka labaad bees ahaan alxamdulilah yacni familiga ayaa wuxuu ahaa family dhisan oo walaalahay waxay ahaayeen kulliba dad wax barta marka iyagoo aan garabka markaas ka helaayo ilaaha waxbaro iyo maxaan ku yiraahday shaqaalanimo hadhowta usoo jeesane wax qabso iyo anigoo maxaan ku yiraahdaa markaas jeclaan jiray inaan wax akhriyo ayaa iskaashaday iyo fursadii ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku caawiyay marka waxa waaye adiga ah akhriskaaga iyo aqoontii aad jecleed oo sii raadisay iyo dhiirigelinta faamiliga waa tahay warbixin waxaa naga siisaa xarunta aad sameysay ama beerta aad sameysay
qaab ahaan waa sidee kolay sawiradeedii muuqaaladeedii social media yaalaan oo dad badan oo maaragtay hore u daawaday waa jiraan laakiin bal sharaxaad ma beer caadi oo beer soomaaliyeed la aqoon la yaqaanay oo booska weyn ahaydba ma qaab ka duwanaa bal sharaxaad kooban haddii aad siiso iyo sharaxaad kooban marka aan keeno waxaan isticmaalnay wax ka duwan waxa maxaan ku yiraahdaa dadkeena isticmaali jireen haddii taa waraabka waxaan isticmaalnay waraab geed kasta oo ogolaanaya inuu sida uu rabo biyo u helo waxaan aad iyo aada uga hortagnay iftiinkii ama maxaan ku yiraa qoraxda zaa-idka ahayd ee kusoo dhici lahayd geedaha oo bacbaan isticmaalna nagu talagalay adigu si ka duwan sida soomaalida waxu beerata ayaan si bil waxu abuurnay markay aado dhanka wax aan beernay waxaan isku daynay inaan beerno yaa simirsanta markasta wax la beerayo waxaa la fiirshaa waxyaaba ugu muhiimsan oo la fiirsha waxaa kamid a seedkaad aad abuureyso dadkeena waxay abuuri jireen yaanyo tusaale ahaan hadda markii la abo 40 kadib inta lasoo gurto kadib geedka u dhimanayo laakiin waxaan keenay yaanyo 6 bil maxaan ku yiraa la guri karo oo anaga naftarkeena markaas bay nagu cusbad waxaan un akhrinno oo aan maqlo un bay nagu ahayd marka waxaan sameynay ama aan abuurnay yacni dalag aan ku xisaabtamayno 6 bilood waa inaad kasoo saarto intaas oo 1000 kiilo waxaan sameynay oo maxaan ku yiraahdaa beerta naftirkeed aad ku arki kartaa inaan dad badan shaqaaleysiin nooc ama aan anagu aan maxaan ku yiraahdaa waxu beerayno markii la fiirsho waa nooc ama dad badan lagu shaqaaleysiinayo oo shaqaale aad iyo aad ugu badan yahay laana shaqada halkaas taalla waa badan tahay oo qof kasta adigu waxaa lagaaga baahay inaad tababarto oo sida maxaan ku yiraa fertilizerka ama nafaqooyinka loo siinayo sidii daawooyinka loo siinayo waxaasoo dhan yacni waa wax maxaan ku yiraahday dadkana ku cusbaa oo in la sameeyo oo in la sameeyo ay naadir ahayd waa tahay markii la eego soomaaliya caadiyan dadka markii beer iyo waxyaalaha ay ka fikirayaan waxay inta badan aadaan inay abuurtaan galleyda oo kale waxay aadaan inay abuurtaan waxyaalaha caadiga oo soomaaliya way ka baxaan lays leeyahay ama waagii hore dowladda dhexe xilligeedaba ka bixi jiray ma jiraan waxyaabo badan oo dalka ka bixi kara oo dadku aysan ku baraarugsanayn niyow haa waxyaabo badan oo adduunyada markaa tagta dhaqaatiirta caalamku ay dadkooda u qoraan ayaa jira oo yacni caafimaadana aada u fiican dalkani ka bixi kara laakiin dadku aysan ku baraarugsanayn taa beddelkeeda dibadda ka yimaada inagoo galley ma aanan abuurin digir ma aanan abuurin masage ma aanan abuurin weli abuur u baahan yihiin laakiin wax kasta waxaa la fiirishaa yacni qaabkii u kala muhiimsan yihiin muhiim waxaan u aragnay inay tahay inaan beerno dalagyada waddanka ka bixi kara laakiin dadku aysan ogeyn dibadda laga keeno yaanyo markaan abuureynay dibadda ka imaanaysay iyadoo maxaan ku yiraahdaa taqriiban intaasoo 1000 kiilo laga keenayo weygii dibadda waa tahay daawadayaal cabdiraxmaan waxa uu marti inoogu yahay xubinta wax soo saarka ee barnaamijka galab wanaagsan si guud barnaamijka galab wanaagsan waxaan maanta kaga hadlaynaa wax soo saarka dalka iyo hoos u dhaca ka jira oo aanay dad badan ku baraarugsanayn barnaamijka amal ayaa ila wada cabdiraxmaanna marti ayuu inoogu yahay daawadayaashuna barnaamijka waxa ay qayb kaga noqon karaan khadka taleefoonka iyagoo su-aalo weydiinaya cabdiraxmaan sidoo kalena aragtiyahooda inagu biirinaya amali dabcan daawadayaal shaashada taleefanka shaashada taleefanada ku yaala ayaad aragtidiina kusoo dhiiban doontaan idinkoo soo wacaya laylaynka sidoo kale baraha onlineka ayaad barnaamijka aragtidiina kusoo qori kartaan haddii aan intaas uga soo laabano cabdiraxmaan iyo maxamed qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu sii dhex tibaaxi doonaa haddii ebeedmo haatan waxaanu aadanaa dhankaas iyo farsamada mid ka mid ah heesihii aanu soo xulay maanta barnaamijka Thank you.
cabdiraxmaan mar kale ayaan kugu soo dhawaynaynaa barnaamijka galab wanaagsan. Ifafaaladan beerta iyo intaanaan u gaana ardaynimadaada, markaagi hore arrimaha kan wax soo saarka ama waxbeerida hamigaaga dhalinyaro ma ku jiran? Niyo, hamigaaga dhalinyaronima ku jiray. Si kale marka aan dhagana, kii waalidkii ugu tarbiyay uu ahaa. Aniga markaan maxaan ku yiraahday dooxaday waxaan baranayo ama jaamacad, markaan dugsi la soo dhameeyay waxa weeye hooyaday baan u tagay. Waxaan ku yiraahday waxaan doonayaa inaan cilmiga beeraha barto. Dabcan hooyaday qof jaamacad soo dhameeyay ma aysan ahayn ama cilmi ahaan fahmi kara, laakiin waxay igu tiri, hooyay, waxaa laga yaabaa geed aada abuurto mir ka soo go-day shimbir cuno inaad ku janno gashaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed tawfiiqda Allah ku waafajiyo, cilmigana baro. maalinkaas wuxuu ka dambeeyey, yacni alxamdulilah, go-aan waxaan ku gaaray inaan heer kastoon ka gaari karo, ka gaaro dalkayga dadkayga inaan waxugu qabto. Dabcan daawadayaal, jaamac waxa uu ka mid yahay ardayda haatan dhigata jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha la beero ama beeraha ee dalkeenna gaa badan baa kaga jira ama wuu ku yaryahay. Markii aad kuliyaddan raadinaysay, caqabada noocee ayaad kala kulantay? Niho, kuliyadan horta harjood badan iyo dadaal badan aan usoo galay oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ku inaad gasho ayaa waxay tahay wax adag. Laba, inaad adigoo maxaan ku yiraahdaa jaamacadda jooga inaad shaqooyin kala qabataa wax adag iska ah. Laakiin waxaan ku noolahay waxay tahay, waxaan aaminsanahay marka qofku uu yahay beeryahan, dhaqaale uu haysiyaa, dabcan waxaan soo saaray waa dhaqaale, magacna uma baahno, dadka oo dhan buu quudiya. Marka labadaas uunban maxaa ahayd hardidka guud ee aan ku noolahay, ama waxa ugu weyn aan sameeyo inaan maxaan ku yiraahdo waxaan dhaqaalaha haddii laga samayn karo aan ka sameeyo, dadkaygana u quudiyo. Waa tahay shaqadan beeraha, Cabdiraxmaanow, intii aad ku guda jirtay, qofku markii wax uu baranayo oo arday jaamacadeed uu yahay, culaysyo badanaa soo waajaha oo ku imaada, marka inuu shaqo qabto asoo arday aan xoogaa way yar adag tahay, haddana shaqo beera ah oo si adag inuu galo aad ay u sii adag tahay. See isugu waday jaamacadda iyo shaqada beeraha? Niyow, waxbarashadani waa mas-uuliyad. Waxbarashada ama beertani mas-uuliyad baa iga saarnayd qofkaas aan saban ahaa. Marka waqtigiiban waxaan ku dadaalayay inaan maxaan ku yiraahdo u kala shaandheeyo, oo waxaan ku fikirayaa marka koowaad in mas-uuliyad iga saaran tahay waxbarashadeeda inaan dhameeyo. Weli waxbarashada meel dhexa ii socoto, sanadka dambeeya ku jira. Dabcan semesterkii afaraad aniga hore waan soo bilaabay. Waxbarashadani mas-uuliyadda iga saarneyd, oo sidaasan dareemayay waana ku noolaa beertin inaan meel gaarsiiyo, aan shaqaalaydana tababaro, iyadana aan intifaac ka soo saarno, waxaan u arkaa mas-uuliyadda saaran. Marka nin xaajaysa tabanaha. Waa yahay dhanka intifaacsiga marka la joogo, wax intifaaca ama waxyaalihii aad beerta u aasaastay ma ka hesho? Alxamdulilah. macalimiintaadii jaamacadda ku dhigay cilmiga beeraha iyo asxaabtaadii maaragtay ku dhiirigelinayay markii hore waxa dhigay jaamacadda bilowday, markay arkeen wax soo saarka beerta iyo heerka ay marayso, maxay dareemeen macalimiintaadii, maxay ku dhaheen? Macalimiintii igu dhiirigeliyay waxaan soo baray magaalada markan is aragna waxaa waaye dadkaan iskugu salanta adagna wa laana yacni from A to Z waa isla wada soconay. Waxbay isoo bareen iyadoo ay adag tahay dadka qaar markaan beer u sheegan yaabaan oo ay leeyihin subxaanallah beer iyo hadda kadib orinsa dhabarku nin yaraa tahay ayna ayaga intoo tagay lahayn horusoc dhabihii saxda yaraysa. Marka hadda alxamdulilah markii ay arkaan ardagoodii waxoogaa guuleystay iyo anigii maxaan ku yiraahday shala la tashanayo tala iyo tusaale inta uu la tagay
واستعلنا معلمتين اه ما شاء الله ارديدنا وسيده كلمه وداغنا ووضنا لناي الى دو ود شقينا دنك ارديده هذا وحلا برنسي اما صاحبها هذا كو ايغونا انتي واخ سو صار كان اي فكر كان مر دالاي كوغو اركان ايغو قدود راديه اما سمي نيو ها انا غنفتر كان اسكاشني واخ بدن بن اسكو دين ان سي زيادن هذا تقريبا لحر روحها كميدا وماذا سعنا وماذا شقينا وأسلا سعنا وأسلا رجدنا يا مرك الحمد لله وأسلا سعنا كل جن كلام هارن لانك مركسي كلام مرك الله دجانا وحي يقول التهي جامعة من الصوماليات إيو كل دبيرة سنة كل سودا في سنة كوري تقريبا لباطن إيو دور أرضية كل دبيرة صود البط سنة كل سودا في مرك أنا بلشيد وصوبان دجانا إن جامعة من الصوماليات دجانا تقريبا بقول أديك بدن أو حصاد البت كل دبيرة مركا جامعة دنا حاوي الحمد لله وحويني نترتي وأنا ما تعلنينا سفعان دنك كورا دتك صومالي ذا مركا ترى هذا هلا قارقود وقابني يا أنت بدن حيال وحاجر أنا كل حان وح أنت سكديس وح اسمه سميسي ده نجيبين بدن أكله كل مس مركي أجلسي إن شقنا نسميه صبرت ولي بقاب عصب أو صومالي يعني كل عصب منادير كوا إن القصة ما محاك له كل أنت تذكر قارو شقنا سي حوجا ليدي أما دي دناع القلب تاسوح القصة بالعوض مرك أن دوقنا كل دبيرها وأن ده كل شيء جاي يا الله هو ولي فدي ده حين كان لكن هذا واسكت صعبتنا وحمرك ولا اللي دي نقف وبيرها لأن ضدك يعني أقول هن كمان أدع سنة وهم هاي بيرة وهم هكركل جا وحلي ران كمان أدع سنة وحلاقي يا وإن حنك أنت يوم بلا سوق أتوح على فلا وقف كل سوق أركو لكن مركل أركو من كشلة على هاورية وحن قلها بحكم رياضة ما أنت الحمد لله ما تقولي استي أما وحن تري أما أسوق نفس دي صح تري إلا صعبت مودي مالي أنت أصل جو تقولي مسكو دينا بيرفلا تاني والله أنا يا علم جبيرها وحبك ما قالنا بير أنت جي أمك شقينا مجرد لكن ده وحيلها ودل كوبا هي ودت كوبا هي هاي والربعين ده هي الديرجريو وحيلها بنتنا كوسو دورنا يا برامج كوسو دورنا وحويان إن عندك كوع يقول إنه واحد وحصار كدلك وبيرو كوكيهن نحهي تلا أنا وأم برنو سلمرك أصلا نحهي تلا برنامج يبدأ نعمل ديارنا تذكر أي وحصار كرسيان ما تعرف الحمام بوصل دارنا أنا مركز صدارنا أمالي الشقة ده قبل ما برت أنا دبر باك قفت مرك إن شاء الله أنا نقص برت رجيني سبعة أيام سبعة محاولة هلا بشقة ساعة بعد شقوق يا رجال تقدم بين تحرك كم غنى أحسن ما بلاش شقوق السوق مركلة تجو دكتور حكى قدنا وضمر وقدر تي بي بيرت مركلة تجو دكتور أول حال عليك بدن أي جواي أما حال عليك بدن مركز سوق الشقية مركا رول مهم أي واحد بيريس دمر كوك جيران سكال مركا وحال إير هذا قف هو ريد الدنيا وحبي على قف دمر وها أما لسه دو تانك يا عبد الرحمن وكا قدومي بيرتم وإيمان دونا هذي رهي رهذا عبد الرحمن دنك كله أنا يقول دنك كله من بير لي أنا هاي وبير الله هاي مركا يا عبد الرحمن ومركي لا يوم بعد أنا برام تكلم بهذا وحويان أنا كنا ما دام هذا كبير تيم كبير لي مركي ورانا أي لك شوين برام تكبيره أنا بهذا وبرام تكبيره نقول يعني لقيسي عشان ده بدنا وحاجة لأن بير لي أو برام كدعوانا يا أما لسه حريرية oo qaybna ka noqon kara ee uuna u faa'iideynayo runaantii ganacsiyadu wuxuu ka mid yahay beeraha islaayahay aadka u badan laakiin aan intibaah badan la siinin ee amirka markan beeraha u soo laabano misleedahay dayac ayaa ka jira ee wax tabcashada Soomaali dadkeena wax beertaan oo wax sameystaan dayac badan ka jira misleeda neeyo waa misna dayac badan oo liba ka jira aadana waxa ma hayo xaba qaar yaani markan arko Soomaalidu dhaqan bay u yahay inay wax beertaan laakiin sanadii u dambeeyay ma aanan arkin dhiirigelin ama maxaa ku jiraaday aqoonyahan u hadla beeralayda waxaa jira xayawaan badan oo maxaa ku jiraaday beeralayda u fudaynaa inay wax bartaan waxaa kamida in ayaga inta loo tago xayawaan practicalka ay gacanta laga qaban karo lagu nafaqin karo carrada ama maxaa ku jiraaday cadaanada lagu wadaa karo in la baro hadda حنا دوق فرح سنة
bishii November waxaan tagay Dolo iyo Luuq. Labadaas meel waxaan u tagnay inaan waxaan ku yiraahdo beeraleyda halkaan joogta soo barno sida carada loo nafaqeeyo, organic manure wax la yiraahdo, si loo sameeyo ama organic fertilizer. Moogtaa dadkeenni maadaama ay haado badan wadda ka yimaadeen waxay ka daaleen war inta loo sheega laga tago, laakiin marka qof inta loo tago yaambada lala qaato sidaan la yeela gudka saana loo qadaa saana labadaa shan iskugu daraa la yiraahdo, waxaan availabilitygooda uu aada u badanya agtooda oo ka heli karo, agtiisa oo ka heli karo, waxaan isleeyahay wax badan soo saari karaa. Marka ilaa xaddina waqtidan firaaqada helno waxaan ku raaxaystaa aniga inaan baxo abgooyo tago dadka jooga aan la hadli karo, tababar firi aan sii karo anigu, waan dhihi karo kan iyo kan haddii la isku dan nafaqo noocana soo bixi karto, cayayaankan haduu kusoo wajaho sidaana si organic ah maxaan ku dhahay hawo qaban karta. Dhanka beeraha ee Soomaalida marka la joogo waxaa jira waxyaala ay si gaara u beertaan oo dabiiciya oo Soomaalida lagu yaqaano. Marka laga tago waxyaalahaas anaga inoo gaarka, ma jiraan waxyaabo kale oo wadamada dariska ah ama adduunka oo dhan laga isticmaalo oo aad beertaan? Ha, waxaan u maleynayaa Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu khudaarta yar, laakiin isma ogin dabcan. Hadda geedkan la yirahdo brokoli wuxuu ka mid yahay geedaha naadirka ku ah wadanka in laga helo, dibadda laga keena, laakiin anagu alxamdulillah halkan ku beerna. Cabbage-ka lamida, cauliflower-ka kamida, marka geeda badan waxaa jira anagu aan dibadda kusoo aragnay, seed-koodi aan keenay ama miro abuurkooda aan keenay kadibna aan halkan ku beernay. Dadkani waa yaqaaniin, dadka Soomaalida qurbaha aad u wada joogaan. Ma Soomaaliyeysan oo magacyo ma bixisanan? Waa anagu adkaatay, laakiin waxyaaba badan waxaa jiraan dadki waxaa jirto geedkan la yirahdo basardan ama egg balantiga dibadda ayaa laga keenay. Waxaa jirta aan anagu inta abuurno maadaama uu faa'iido badan ama intifaac badan yahay aan magaalada geyno ee aan firii ku kardino, firii baan ku iibin jirna ugaraan si dadka ay u bartaan, laana muhiimna waa ahaa anagana waxaan ku fikirayna waxaan dadka bara dhaqaale ma aanan ka raadinayn, laana eg balanta qofma uusan aqoonin. Waa tahay amaalihi mar kale haddii aan ugu celino daawadayaasha lambarada ay naga soo wici karaan waxa uu ahaa 85 15 35. Saddexdaa lambar ayaa naga soo wici kartaan, sidoo kale shaashada ay ku yaalaan haddii aad telefishinka ka fiirsanaysid iyo haddii aad beedka kala socotid, skype-ka ayaa isaguna meesha ku jira oo aad naga soo wici kartaan haddii eebba idimo. Baraha kale oo online-ka aad sida tooska hadda nooga dheehanaysaana farintiina waa naga soo reebtay. Sidoo kale lambaro waxaa jiraan dadka dibadda jooga ay soo wici karaan iyaguna shaashada ku qoran. Dhankii heesaha hadaa usoo laabana maanta adiga heesii soo xulay. Wallaahi heesihii maanta waxaan u malaynayaa way inoo buuxaan way inoo yaalaan. Dabcan heese ayaan ugu soo talagalnay ee barnaamijka, heestii hadda ayaan rabaa inaan dhammaystirno. tahay daawadayaal, barnaamijka galab wanaagsan ayaad la socotaan ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa qayb ka ah xubinta wax soo saarka dalka, sidoo kale maanta waxa ay ku beegneyd maalinka deegaanka. Barnaamijka waxaa qayb ka ah oo lagala qaybgalaya Cabdiraxmaan Sabriye oo ah arday
wax ka barta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kulliyadda beeraha sidoo kalena isku dayay oo sameeyay in uu cilmigii uu baranayay uu ku shaqeeyo isla markaana meelmariyo isagoo hirgeliyay beer ku taala degmada Dayneere Cabdiraxmaan waxaa sheegtay in geedaha qaarkood aad dibadda ka keenteen oo aad waddan ku samaysaan geedahaas aad samayseen cimilada Soomaaliya marka loo fiiriyo kale caqabado iyo waxyaalaha kala kulanteen maa jirayna inay bixi waayaan ama xabaa iyow waxaan u maleyna mida simbal waay oo marka koowaad waxaan ka fikirina geedka waxa uu leeyahay leebal ama wax kasta leebal leeyahay oo description wax la raaco marka cimilada Soomaaliya maadaama aan naqaano humidity aan naqaano biyaha iyo availability-gooda aan naqaano carrada aan naqaano nafaqada aan heli karno aan naqaano daawooyinkii aan heli karnayn kalaan waayahay Cabdiraxmaan waxaa khadka ku jira daawada waa sii wadeena soo dhowo walaal alo kusoo barnaamijka galab wanaagsan ee telefishinka qaranka Soomaaliya walaal waxaan ku weydiin karaa briiska meeqda oo kusoo bislaada marka la hadal ku xigtado maadsan briiska intee bilood buuxsanaa kusoo bixi karaa waayahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waxaan jecelnahay in sidoo kale daawadayaashu ay aragtiyo ay kusoo biiriyaan barnaamijka Cabdiraxmaan haddii qodobkii aa soo aa sii wado geedaha marka maxaa tiri beeritaankooda su-aalaha waan aruurin doonaa kadibna hal mar ayaan ka jawaabi doonaa haduu ilaahay marka waxaan ku dadaalnaa inaan ogaano geedka anagu aan u baahannahay yacni wax kasta oan ka rabno ma ka heli karna tusaale ahaan soomaaliya waa waddan kuleelo ah kuleelo ma ku bixi karaa iyo su-aalahaas aan isweydiinaa kadib marka aan su-aalahaas ka jawaabno geedkii ama seedka anagu aan ogaano inaan ka heli karno kadibba waxaan sameynaa waddanka keena waa tahay aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan amal ay dhulka aa ka timid adiga beeraley ma tihid oo waxma beeranin laakiin beere iyo gobolka sanaadkan kasoo jeeda waa gobolka ugu khayraadka badan waxbaa la beeraa laakiin waxbaa la beeraa annaga macaanta yaanyada iyo baradhada waxaa naga soo baxdaa beero xaafada agtooda ku yaal lindhanaanta lindhanaanta baashriyada kamsarta yaanyada macaanta xaafadaha agtiina kasoo baxda waa kule xaafada agtooda kasoo baxaysaa wax lidinkaaga qaado beledweyn iyo shabeelooyinkii ma jiraan waxaa kaleda kugu keen walaahi taas ogaalkeeda ma hayo oo waqtibaaba igu dambeysa hadda laakiin maxay heto dadka deegaanku inay intifaacsadaan oo ay cunaan ayaan wax waa tahay aada iyo aada ayaa u mahadsan tahay haddii aan usoo laabano mid ka mid a dhegeystayaasha ama daawadayaasha ku xiran warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa hadda telefishinka fiirsanaya ama la socda barnaamijka galab wanaagsan Cabdiraxmaan dabcan su-aashan adaa ka jawaabi doona maxamed qudiis waa kula xoojin doonaa isagana waxa uu sheegay inuu reer beered yahay wuxuu yiri dhegeystahaasi bariiska meeqa bilood ay kusoo baxay waxaan u maleynayaa bariisku 4 bilood dabcan waxaa kamid yahay dalagyada naadirka ay u baahan biyaha in mar walba ay ku dhex jiraan wet balantis ka la yirahda mar walba inay biyo heysaan u baahan biyo badan oo qata waya waxaan maleynayaa dhegeystahaasi ama daawadahaasi su-aashaas waa looga jawaabay qaybaha dhexe ee barnaamijka galab wanaagsan ayaynu maraynaa kor dhow haddii beeraali ka noqdo waynu iska soo gabagabaysan doonaa maxamed hey waxaan u maleynayaa daawadayaasha aaday ugu yaryihiin dad beeraley ah oo waa dad magaalooyin jooga oo beeraleyda inta badan beertooda ku mashquulsan yihiin oo waxay ka ilaashadaan xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo nin geed saaran waxa waaye ayaan beerta lagaa soo gelin dhahay firaaqo t v ku daawo inta badan ma hayaana laga yaabaa inay tahay qofku marka uu beeraley noqdo waxyaabo badan oo aan dagaal kula jirin aan dagaal kasoo qaaday ayaa haa dagaal kugu soo qaaday waa ka baxaysaa dagaalka gudaha ugu yar baa dagaal kugu soo qaaday dagaalka bini-aadamka kula jirta ka baxaysaa iri iyo madaxaneyni waxaas dhan waa soo arki doontaa xayawaano dhan aweer kuu soo qaaday Cabdiraxmaan soomaalida marka gudaheena la joogo ama dadahaanteena waxyaalaha aan baranay naadir baynu ogu yihin inaynu ku shaqeyno marka waxaa jira dabcan daawadayaal iyo dhegeystayaal si toosa kuu dheehanaya ama warbaahinta qaranka ee kaa daawanaya waxaad ka mid tahay dadka naadirka ee xirfadii ay barteen horumariyey ama intifaacsaday maxaad ka dhihinaad arintaas nin horta waxyaaba badan waxaa jiro intaasba kaa saacaday in aada wax barato haddana waxaad barata aad ku shaqeyso ma badna laakiin
marka anigu aan aragtideeda qiimeeyay iyo fikirkii waxyaabaan isleehnay oo ama saxda wiiran waxaa ka mid a xiriirkii ilaahay waad wanaajisa wuxuu qeyb ka yahay noloshaada iyo quruxdeeda si kastood wax u rabto si kastood wax u danaynaya si kasta oo ay dadku kugu aamini karaan ayay maxaanku yihahda waxaad jeceshahay kugu dhacaya marka xiriirkii ilaahi subxaana wa tacala alan leedahay waxaan aaminsanahay wuxuu saamin ku leeyahay qaab dhismeedka ama heekalka noloshaada guud xiriirka alle markan leeyahay isagoo tiradii ka bata haddana waxyaabaha yaryarka ah ee lagaaga baahan yahay inaad maxaan ku yihahdaa gacan ku qabsi ka dhigato ama tasbiix wax kasoo noqotaba intaasood ku dadaashaa waxay noqon kartaa wax noloshaada heekalkeeda qurxiya marka alxamdulilah waa tahay aada iyo aada umahadsantay cabdiraxmaan waa tahay maxay tahay taladaada aa usoo jeedin lahayd beeraleyda soomaaliyeed ee dadka wax beerta iyo hay-adaha ay khusayso inay horumariyaan beeraha beeraleyda soomaaliyeed meel kasoo joogaan kuwa koonfurta jooga kuwa waqooyi joogaba waxaan dhihi lahaa inaad dhul siman degan tahay iyo inaad buuraley degan tahay iyo inaad laba webi ku dhex jirto saameyn badan kuma yeelan karta waxbarashadaada waxaan aaminsanahay waxbeerashadu sida cadiga waxaan waa khayraad loo siman yahay waddankeenna yani 8 yani milyan oo kamida dhulkeenna waxaa waaye waa yani waa qeyb la beeran karo marka dadka soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waxbeerashadaan horumarino aan calmiyeyno oo aan la hadalno talana ka qaadano waxna aan weydiisano dadkii maxaan ku yihahda calmigaa soo bartay hay-adaha iyo maxaan ku yihahdaa dadka wax maalgelin waxaan dhihi lahaa beeraleydu waa dadka naadirka ee lagu tiirsan yahay cuntadooda iyo waxay soo saaraan mar walba yani waa wax bani aadamka uuse ka maarmin maalgelinta iyagaa mudan qiimeyntana ayagaa mudan role model inay noo noqdeen ayaan anagu mudana waa tahay aada iyo aada ayaa umahadsantahay cabdiraxmaan waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka galab wanaagsan oo rajeynaya daawadayaashan inay ka faa'iideen barnaamijkan inaguna si fiican oo aada iyo aada muhiima ayaan uga faa'iidnay dabcan amaaliya galab kasta markii saan oo kale qof aqoonyahana oo nolosha qeyb kamida uun ku jira uu soo fadhiista annagana waxaan ka mid nahay dee dadka galab kasta arday camal jaamacad xaadiraysaan nahayo oo cilmi cusub ka qaadanaya cashar cusub aada iyo aada ayaa umahadsantihiin daawadayaal waxaa intaas ku eg barnaamijka galab wanaagsan oo aan idin soo saarnay aniga iyo amaal qaajo sidoo kalena uu nalagala qeyb qagalayay cabdiraxmaan sabriye tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu